هي بسم الله الرحمن الرحيم هي وراك هاك السيدو وين هذا نحل مغلو هي ر وين تقول حلو وين مانت وراك هاك السيدو وين هذا نحل مغلو أرجمدي هانا هوا هانا هوا نيمان هلان ما هبوني Arimade Hanava Hanava Nimanhela and Mahabone. Hey, hey! Al-Sudwad, Al-Sudwad, Bismillah Rahman Rahim, Bismillah Rahman Rahim, Ridan Hijaban. Sudwad, Sudwad, Hirta, Mashallah, Mashallah. And do you like rather good or Angulid Dona? Bernamish can be no balansana, eh? guldarooyinka taariikheed qaybtii saddexaad oo aynu ku soo qaadan doonno maanta waa iyo qoomiyadda oodanabe gaala oromo hadduu ilaah yiraahdo barnaamijkaasi ayaanu goodhow idinku soo maqan marka la soo dhawaado kuraastana hala xajisto arimade hanahaba hanahaba niman helaan mahabone arimade hanahaba hanahaba Niman hernai mahabone arimade anava anava hehehe. Warakago, why no melgal nogdo? Where dadono? Why no toss yokon ubah nogota, inshallah? Hey, Gashankaraka san, halo dorori dona du la dado, tragalo yaka no, falago tayasha, ekuso kapsoma, golayasha logu talagalai. In bulshada loogu soo tabiyo waxyaabaha wax ku oolka ama ay hiddaha u leeyihiin oo ay ka ilduufeen qarniyo iyo sabanno isdaba yaallay marka warankaad arkaysaanna gaashaan ku daba socda isaguna hahey marka waxaan hiddaha furada kaga dhigi doonaa aad ku soo dhaweyn doonaa gabar liyaada Khadija Haaji oo ka tirsan qoomiyadda Oromo oo ku luuqeynayso ee Sanjayba oo magacda liyaada Kaasigufu kasi gufu ayaan barnaamij ku furi doonaa intaynu araartayna u gelin marka la soo galo dhamaantiin walaal salaam iyo khayrta Mustafa soo dhawow Mustafa Sharif Rooda intaan arkayna dhamaan dusha saxaga sare soo dhawaada khayrta dhamaantiin كم محمود سدعمه خسر ويني finfinne waa la isla marayaa iyo dhulkii umada Soomaaliyeed laga qaaday guud ahaan iyo gaar ahaan ee maanta dhulka loo yaqaan Itoobiyada cusub barnaamijkeena ayaa go'do bilaaban doonaa Ilaahay aduun yiraahdo oo ma taqaano uu adjusho nagu sugo dhammaantiin waa soo dhaweynayaa inta qiimaha iyo qadarinta leh ee ku xiran Aero TV iyo aaladda Facebook oo si toos ah oo lagala socotaan Aero TV goor walba waxay idin leedahay kusoo dhawaada barnaamijyo laga saafay mala awaalka oo ku qotoma hadba taariikhihii ama sooyaalkii la soo maray ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan carre edeg dadka ku dhaqan Aero TV waxaa kaloo mar walba idin soo tabisaa arrimaha ku saleysan afka gunka ah ee lagu manaystay dalka ilma Soomaale iyo waxyaabo fara badan oo ka mid ah iskhardoofka siyaasadeed iyo hardanka ka taagan geeska Afrika marna ka taagan warmaha iyo hootooyinka loo afaysanayo dalka ilma Soomaale in badan horena waan ka hadalnay Aero TV waxay idin leedahay wixii talo iyo tusaale ah
oo aad haysan ama aad doonaysaan in laga hadlo, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailka ah irotv@gmail.com. haddaba waxaan u geli doonaa goor dhow insha allah barnaamijkeenii taxanaha ee guuldarooyinka taariikheed qaybtii saddexaad oo maantaynu kusoo qaadanayno qowmiyadda loo yaqaano oodanabe gaala oromo aro hagaayir yax. barnaamijkeena waxaanu sida caadada ku daahfuri doonaa waxa loo yaqaano aaraartaasi oo aynu kaga hadli doono arrinta aynu maanta doonayn inaynu ka hadalno. waxaynu ognahay qowmiyaha ilaahay uu ku abuuray dunidan guudkeeda, ummad waliba waxa ay degan tahay deegaan, deegaankaasi oo mar walba lagu garto ama astaan u ah dadka halkaa degan, dhaqankooda iyo diintooda iyo caadadooda iyo qaababka ay u nool yihiin. qowmiyadda markaa oodan nabe oo dadka inta badan aysan u aqoonin oromo ayaa iyo qowmiyadda soomaaliyeedan hore u sheegnay ayaa waxay yihiin labada qowmiyadeed oo ugu baaxad iyo dhul ballaaran geeska afrika ama dhulka loo yaqaano carre edeg. labada qowmiyadood waxaa kusoo dhacay haydaarooyin fara badan oo kuwaasi oo isugu jiro mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid bulsho. siyaasadihii reer galbeedka laga soo lalabay ee dhulkaasi ku fognaa ama mar walba doonayay inuu bacrimiyo ama baaxado ku sameeyo bulshooyinka halkaa ku dhaqan wuxuu oga tegay raadad aanan marnaba isbedelaynin labada qowmiyadood. haddaba maanta qowmiyadda aynu sida goonida uga hadli doono waa qowmiyadda oromo, halka ay degan tahay iyo magaca oodanaba sida uu ku baxay iyo qaabkay u kala baxaan iyo siday u nool yihiin. waa barnaamij taxano noqon doono oo musalsal ama qobano uyaal noqon doona hadduu ilaah yiraahdo, laakiin maanta waxaanu soo qaadan doonaa qaybta ugu horreysay ee barnaamijkan aynu kaga hadlayno. haddaba aaraarteenu waxa weeyaan waxaynu daafuraynaa dhacdooyin muuq dheer oo aan la mahdin erey bixintooda. waxa aan loo mahdin waxa weeyaan waxay xambaarsan yihiin urkutaallo iyo urugo iyo calooliyow mar waliba marka taariikhda laga hadlo dadka ay dib u kocanayaan. maalmo ina weydaartay oo dunidan soo maray ayaanu insha allah dul istaagi doonaa. waa murti iyo in badan la meexanawday qaar kalena ilaa ay hadda maanta la moosanaabayaan xuquuqda iyo urkutaallada iyo dhacdooyinkan xambaarsan arrimahan aynu ka hadlayno. waxaan filaynaa inay in badan oo inaga mid ah aysan dareensaneen, balse dadka in qadar ka yar ay og tahay waxyaabaha aynu ifinayno. dunidan horumartay waxyaabahay ku caanamaaleen waxaa qayb ka ah in shay waliba la daraasadeeyo. daraasaddu waa shayga ugu muhiimsan ee aadamuhu uu mar walba uu u nugul yahay ama uu jecel yahay inuu wax ka ogaado. daraasadeyn ama daafur midkaa doonto ugu yar. haddaba si bulshada loo tuso wax waliba oo lays odhan karaya waa muhiim ogaanshaheeda xagga faa'iidada iyo xagga saaraba waxay arrintani xambaarsan tahay arrimo ay marka dambe dhex eegaagaan waxyaabo badan oo laga yaabo inaad marka dambe aad dib garabshiyo uga bixiso. haddaba hiigsigeennu wuxuu yahay inaynu fahanno dhaqamada iyo caadooyinka xunxun ee laga soo waariday meelo kale sida waddamada uu ka soo duulay doolala dheeraa ama san cadaalaha. ogsoonow inaad xaq u leedahay kahortaga weedhaha qalafsan iyo ee xumaanta dhex ceegaaga kuwaasi oo inta badan aad mooddo in laga saafay wax iswaanshaha jiritaanka iyo qiimaha bini'aadanimada ay ku qoofalan tahay. milgaha sare ee arrinteenna maanta aynu doonayno inaynu isdul taagno waxa weeyaan waa maxay waxaynu nahay, halkaynu deganeen, waxaynu soo ahayn gumaystaha ka hor, iyo sida aynu isaga waabin jirnay cadowga le saanta madow iyo kan saanta cad. intaba weli waxaan ku jiraa aaraartaydii. barnaamijkani waxa uu markaa uu noqon doonaa sida soo socoto hadduu ila yiraahda qaybaha aynu idin soo tabin doono waxaa ka mid a kow colaadaha lagu furay mid guud iyo mid dhexdooda ah labada qowmiyadeed oo oromada iyo soomaalida, waayo colaadaha lagu furay colaadahaasi waxay sababeen in ay ka baraad la'aadaan khayraadka hantida maguurtada ay labada qowmiyadood leeyihiin iyo ka faa'iidaysiga dhulka ilaahay hodanka uu siiyey ee buuraley iyo bad iyo guban iyo xeeb intaba leh. qaybta labaad ka hadlan waxa weeyaan ka dhowridda darka siyaasadeed ee bulshooyinka geeska afrika. sidaanu ognahay qarniyeyna weydaartay labada qowmiyadood waxaa laga dhowray darka siyaasadda iyo hoggaanka iyagoo mar waliba la doc wareemo, hadday kor soo haabtaanna waxaa lagu sameeyaa waxyaabo fara badan oo ay ka soo waaqsan waayaan. waxaa kaloo jiro abaarayn iyo saboolayn ilaa iyo maalinka maanta aad jirto. abaarayn iyo saboolayn, abaar oo dadka lagu kiciyo iyo saboolayn oo dadka oo la cayreeyo. waxaynu kaloo ka hadli doonaa marin habaabinta aragtida mid caqiido
waxaa jira dad badan oo soomaaliyeed oo rog u duga rogtay horeyna oo noga sheekaynay kana bindaa maanta ummadaha masiixiyiinta etoobiya ku dhaqan. Waxaa kaloo jira qowmiyadda oromo marka laga hadlayo 40% iyaguna waxaa laga riday oo ka diga rogtoon diinta islaamka ee haysteen, kuwaasi oo ugu badan kuwa ku dhaqan gobolka loo yaqaano shawa ama meesha addis ababa ku taal. Haddaad kor u kacdo koonfurta etoobiya, dhulka dhulbaxaaka ku dhaqan sidoo kale iyagana waxaa laga bedelay diintii, oo maanta waxaad arkaysaa qof magaciisu yahay magac masiixi ah laakiin awoogii iyo awoogii labaadkii saddexaad uu muslima yahay. waxaa kaloona ka hadli doonaa isirsifayn iyo sumadeeg ummadeed. Isirsifayn iyo sumadeeg, dadka marka la isirsifeeyo, la dilo oo la jirdilo oo la eriyo oo la barakiciyo, haddana waxaa lagu sameeyaa sumadeeg. Qofkii waxaa laga bedelaa qofku ahaa, hadduu soomaali ahaa tigre baa laga dhigay, hadduu maxaliyaada aan harari ahaa axmaar baa laga dhigay. Sumadeeg baa lagu sameeyey, astaantina waa laga qaaday. waxaa kale oo aynu ka hadli doonaa rajo dhigid iyo dib u curasho ka maagid wadareed. rajo dhigid, dad badan oo inaga mid waxay ka rajo dhigeen geeska afrika inay ka mid noqdaan boqorada ama laamaha sare wax laga weydiiyo. dad badan oo inaga mid ana waxay mar walba adeegsadaan ka maagid wadareed. qofka uu iska diido inuu wuxuu xaq u lahaa uu maareeyo ama uu ka mid noqdo dadka arrintaas wax laga weydiiyo, marka waa ka maagid wadareed. si jamaca ayaa loo wada diiday in badan oo inaga mid iyagana. ka dabandhaabidda, waxaa kalan ka hadli doonaa dhabandhaabid manfacadka khayraadka mid diihan iyo mid diyaarabo. dhabandhaab udganaysa qofka laga garaaco afka iyo madaxa iyo gacmaha iyo marka farta fiiqaba laga garaaco iyadoo loo diidaya inuu ka faa'iidaysto khayraadka iyo manfaca midka diihan iyo kan lasoo saarayba. korjoogsiga tacliinta, caafimaadka iyo dhaqaalaha. intaasina waa barnaamijyada soo socda oo mid walba aan gooni uga hadli doono maanta. laakiin waxay hadduu ilaah yiraahdasan ay xaaladdu tahay, aan marka hore idiin kala baxo oo odan nabe. ereyga odan nabe waxa uu yahay loo ilaah war ihwo war sonia didadii maaha waxaa lagu jiraa waa kale xilligii waxaa lagu jiraa xagaagii waa lagu jiraa xagaagii ilaah oo kharkalana waa fajr yaa. marka ha la soo dhawaado khayrta, waa la soo dhawaado, ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado insha allah. intaa waxaynu kaga baxaynaa araartii, waxaynu u gelgelaynaa gundhiga barnaamijka. gundhiga intaan u gelin bal horta warankan soo yar hooyar hulliyo yaa away faalloquutayaal, warankaasaan idiin sidanaa habeen iyo dharaarba warankaasaan idiin sidanaa. okay, qaybteenna markaa hadda gundhigeenna waxaan insha allah ku daafuri doonaa sida tan. dadka aan aqoonta u lahayn waxa weeyaan dadka aan aqoonta ila cilmi afka iyo magacaabinta reeraha loo yaqaano kooshiyiinta bare ama dadka kooshiyiinta liyaada ee ku nool geeska afrika oo ay ka mid yihiin soomaalida, oromada, canfarta, beejada, saxaha, dadkaasoo dhan iyo dadka agoga loo yaqaano, dadka aanan xoog u kala aqoon, inta badan waxay isku qaldaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dadka ay leeyihiin, sababtoo ah waxayna taa keeniso iyagoo inta badan isku dhow oo ah dad jaalna ah, isku jaadna ah, oo inta badan la isku qaldo. sababaha inta badan loo yaalo kooshiyiintu waxay wadaagaan muuqaalka iyo afka iyo dhaqanka waa mid meesha ku jirto, waana mid ay xaq aan u leenahay ogaanshaheeda. qof kasta oo soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu ogaado dadka dunida la jaalka ah, la midka ah, ama la xaquuq ama la midabka ah, ama la afka ah, ama la dhaqanka, inuu ogaado waa muhiim. sababtoo ah wax qofka kugu xeeran ee deriskaaga ah waa inaad wax ka garan karayso si aad wadeecadaha iyo dhibaatooyinka uu xataa kugu soo wado aad uga gaashaaman karto, ama aad ola noqon karto rafiiq, qof jaar wanaagsan ama daris wanaag ola samayn karayso. marka dadkaasi cilmi afafka iyo magacaabida reeraha kooshiyiinta waxay si sahlan u sheegaan in mararka qaar geeska afrika ay ku noolaan jireen dad la yidhaahdo gaala. waa marka ay reer galbeedku marna habaabin ku sameynayaan oo ay ka dagaalka soomaaliyeed doonayaan inay dad kale u hibeeyaan oy magaca soomaaliyeed doonayaan inay dambaabasaan, ayay waxay yidhahdaan geeska afrika mar waxaa ku noolaan jiray dad loo yidhaahda gaala. waa xaal jira soomaalida beenfa ka tarun magaadho. gaala ama oromo, geeska afrika ama dhulkeenna soomaaliyeed waxay ku soo qaaday laba duulaan, waxaa la yidhahdaa oromo invasion 1 iyo oromo invasion 2. horena waa naga hadalnay waana ka sheekayn doonaa mar kale. waxa weeyaan waa fidkii koowaad iyo fidkii labaad, laakiin deegaan ahaan gaala ama oromo geeska afrika marna deegaanku meesha noqon
duulaan uyun bayna ku timid. Marka dadkani wax inta badan ay doonaan inay ka mar habaabiyaan ujeedooyinkaasi, waxaasi alla mahadiyaa in beentaas laga dabategay wixii ka dambeeyey 1966-kii markii ragga barta afafka reer Kooshiyiinta. Kooshiyiinta waa Kooshiyiinta, waa dadkeena naga weeyaan, ay si buuxda isugu waafaqeen in afka Soomaaliga uu yahay afka ugu qadiimisan afafka reer Kooshin. Isla markaana afafka kale ee reer Kooshin ay ka farcameen ama ay kaba soo faruurmeen afka guunka ee reer ilma Soomaali. Taasi mid muran ku jira maahan, daafur badan baana lagu sameeyey caalamka in badan way ka hadashay, laakiin 66-kii wixii ka horreeyay marahabaabin fara badan ayaa jirtay. Waxaa taasi iyo magacyada reer Kooshin ku baxeen munaasibada ama meelo ay ku xadhan yihiin mar walba deegaanada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxay tiraahdaa murti Soomaaliyeed dadba waa afkiis, afna waa deegaankiis. Dadba waa afkii, afna waa deegaankiis. Waxaase arrimaha dusha ku qoran si ballaaran usoo shaacbaxeen kadib markii 70-meeyadii la qoray afka Soomaaliga iyo afka Oromada. Qoritaanka af Soomaaliga markii la qoray 27-kii iyo afka Oromada laftooda markii la qoray, waxaa la helay waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed laga horjoogay iyo dadka qoomiyadda Oromada labadaba, sababtoo ah afkaaga hodanka ah haddaadan waxba ku baari karaynin, ood wax ku ogaan karaynin, oo aad wax ku odorisi karaynin, way adag tahay afafka kale inaad si sax wax ugu fahanto, sababtoo ah afka adigaad leedahay mar waliba wuxuu ka sahlayaa afafka kale. Marka qoriddii labadan af Soomaaliga iyo Oromada waxay soo saareen in la daabaco malaayiin kutub ah oo waxyaabo badan oo qarsoonaa ay dibadda usoo baxaan, oo ama afka Ingiliishka ama Carabiga ama Portugiiska ama Greega ama afafkii horeba ku qornaa oo mar walba laga saari jiray dhabta ama waxyaabaha ku qotoma dadkan wixii yihiin. Tan oo sahashay in afafkan ay si toosa loo bartay la isbardhigana nasiib darase markay cilmi baaristii luuqadda Soomaaliyeedna qaaday ayay burburtay qaranimadii Soomaaliyeed. Waa sax, akademiyada afka Soomaaliyeed ama cilmiga iyo afka Soomaaliyeed run ahaantii dadkii unkay ama abuuray ama macalimiinta ka ahmaanta way nool yihiin. Dadkaasi way ku guuleystay inay afkiisa dhig u sameeyaan iyo gundhig, laakiin in la ballaariyo oo dogobyo la saaro waxay ahaan lahayd xilliga maanta aan ku jirno. Taasina waxaa sameyn karaysay dowladnimo iyo nidaam, laakiin qaranimadii waa tii afaaday oo meesha ka baxday. Intaa kadib, haddaan markaa intaa kaga sii baxo, aan idii kala baxo hadduu ilaa yiraahdo qoraal fara badan baa soo sameeyey. Markaa qoraalka waxaan doonayaa inaan kasoo dhex saaro mar walba inta nuxurka ah. Soomaalidu hore loo yiri waa hal oday oo oori batay oona ooda batay. Waa oday dumarro badan guursaday, oodihiisuna bateen. Oodu waxa weeye waa madaxa iyo xadadka iyo deegaanada oo aada u ballaadhay. Waa hagaag aynu markaa eegno oonu ifinno goorta la helay magaca loo yaqaano Oromo. Saa hore u sheegnay, magacu wuxuu ahaan jiray ooda nabe. Dadka iminka Oromada haddaad ku tiraahdid ooda, wuxuu isu yaqaanaa isaga ooda nabe. Inanaan wada shaqayno anigu iminka Oromo oo kasoo jeedo magaalada loo yaqaano Hadamo, oo isaga ugu yaqaano Adama oo ah xaruntoodana Oromada ah, ayaa waxaan ku yiri ooda nabe annaga waxaan idin naqaanaa idinka. Oromana hadduu baxay wuxuu yiri waa sax, ooda nabe ayaa magac saxda. Ooda nabe af Soomaali waxay ku noqonaysaa ooda dhise, kii oodaha dhisayay weeyaan. Marka magacan sidiisaba Oromo waxaa helay nin reer galbeed ah oo cilmi baaris ku sameynayay dadka ku dhaqan markaa geeska Afrika, gaar ahaan wuxuu joogay deegaanka maanta loo yaqaano Tana oo ku yaallo dhulkani la xoogay ee bariga dalka Kenya ee dhulka Soomaalida ahaa. Halkaasi ayuu wuxuu ugu tagay qabaylada la yiraahdo Orma oo annaga Caawramala u naqaano, dadka Booniga la yiraahdo, dadka loo yaqaano hore oga sheekeynay Wardayda. Marka magacaasi halkaasuu ka soo qaaday. Haddii aad taariikhda dib u eegto qarniyadii 17-naad, 16-naad, 17-naad, kahor wixii ka horreeyay 15, 14, magac Oromo meel ku qoran yahay uma soo helaysid. Dagaaladii Soomaalida ee ku socday Abasiiniyiinta ee ku wajahnaa Tigray iyo Axmara, markaynu isdilaynay Soomaali iyo labada qoomiyadooda kale, Oromo saa hore u sheegnay waxay ku nabnaayeen ooda nabe gobolka loo yaqaano Baale, oo mar ka mid atirsanaa saldanadihii 7-da ahaa ee hoos imanayay in adar. Oodan naba ayaan loo rajiray.
laakiin afaadkii iyo dhibaatadii iyo digbixii iyo dagaaladii dheeraaday ee abasiiniyiintii innaga oo soomaaliya noo dhexeeyey markii uu geeridii axmed gurey uu mataqaanaa shahiiday iyo markii uu maxaa la yidhahdaa ay dhibaatooyinka noocaasa dhaceen kadib ayay soo fufeen. Marka ma doonin inaan ku noqdo oromadu markaa fufkaasi koowaad waxay ku sameeyeen ilaa iyo dhulka maanta loo yaqaano wallo oo ka tirsan gobolka axmaarada ka tirsanaan jiray, laakiin maanta qaybna la raaciyey dhulka canfarta, qaybna la raaciyey dhinaca axmaarada, qaybna la raaciyey dhinaca tigreega, ilaa halkaasi waxay ku gaareen. Innagana waxayna soo gaareen ilaa iyo buuraha calmadow oo gobolka sanaag, meesha loo yaqaano hadaaftimo. Hadaaftimo wuxuu ahaa banduule, hadaaf baa la oran jiray. Wuxuu ka mid ahaa abaanduulayaashii hogaaminayey dadkii joogay ama dadkii ku nool markaa iyada qabsaday deegaanada iyo buuraha calmadow, hadaf baa la oran jiray. Taariikhdaas mar kale aan ka sheekayn doonaa. Dhinaca kalena gobollada Gedo ayuu gaareen ilaa iyo meesha loo yaqaano buurta Mataa Arba ilaa iyo buurta la yihahda Gaalweyne oo magaalada Garbaare iyo Buurdhowa u dhexeyso. Mataa Arbana waxay u dhexeysaa magaalooyinka Ceelwaaq iyo Balad Xaawo, waa buur aada u weyn oo cajaa'ib ah, ilaa iyo Humbaale iyo qool iyo Qurbaceeda waata xagga ka soo eegayso. Marka iyaguna waa taariikho kale mar kale aynu ka sheekeynaynaa. Orma ayuu marka ninkaasi meesha kusoo helay oo qoomiyaddaasi meesha degan ama dee reerka meesha degan oo Orma la yidhaahdo ayuu marka diiwaanka u geliyey, waana qarnigii 19aad, waana shalay. Ka hor markaa ma helaysid meel Orma ku qoran tahay. Deegaanka markaa Tana River san hor u sheegnay dadkaasi qoomiyadahaasa ku noolaa oo fara badan oo qaarna ay bantu yihiin, qaarna ay kushiyin yihiin. Dabadeedna Gaala isaguna xilliga uu baxay magaca Gaala isaguna mar kale aan ka sheekayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa marka aan ka imaado Soomaalidu maxay ugu bixiyeen reer ooda nabe, sababta ugu bixiyeen maxay ahayd, maadaama innagu aynu Soomaali ahaan ku abtirsano aynu nahay Somaale hiil abroone iyo sasab hiil abroone aynu nahay, iyaguna maxaanu u naqaanay sababta aan ugu naqaanay oode muxuu yahay oodaa ama oode ama ooda nabe. Magacaasi waxa uu tilmaamayaa waa af Soomaali dhab ah, u fiirso waa af Soomaali dhab ah, oode nabe, iyaguna saas u isticmaalayaan. Sababta oo markaasaa loo leeyahay waxa weeyaan wuxuu ahaa reer ooda nabe, ooda dhisayaal, reer ooda dhise. Marka deegaanada markaa ay deganaayeen inta aynan Oromo isballaarin oo aynan naaxin oo intaasoo dhul maanta aysan qabsanin, deegaanada ay markaa deganaayeen iyagana ka hadlaynaa. Dadka reer ooday waxay kaloo deganaayeen laba jiho ayay markaa deganaayeen sida caadigaaba. Dhul hoosaadka, dhulka loo yaqaano dhul hoosaad, dhulkan Itoobiyada maanta waa laba qaybood. Waa dhul sare oo buuraley ah oo dhulka abasiiniyiinta ay degan yihiin ah, iyo dhulka hoosaadka dhasheegyada, dhulka biyo qabitinada iyo durdurrada iyo daaqsinada ku wanaagsan. Marka waa dhul sare iyo dhul hoose. Marka labada dhulba waa la deganaa. Dadka Soomaaliduna labada dhul bay deganaayeenoo agooga ayaanu jaar lahayn, oo dadka axmaarada ayaa xadkaya u ahayo qayb ayaan buuraleyda ka deganeen. Dagaalo kadib, dagaalo fara badan iyo arrimo fara badan kadib, sidii loo soo durkinayay dagaalka maanta ayaa la mid ah ka sheekeynayna maaha. Qaar waxay Soomaalida la deganaayeen dhul hoosaadka ama dhulka loo yaqaano booraanta oo u dhow warta loo yaqaano warta la yiraahdo Lake Abaya. Lake Abaya waa war ay aaminsan yihiin masiixiyiinta ama dadka Itoobiyaanka hore inay tahay meel barakaysan. Waa halka ay ka fufo wabiga Niilka Cad, halkuu ka fufo ama durdurrada halka ka yimaadaan weeyaan. Marka waxay aaminsan yihiin Lake Abaya inay tahay meel yacni barakaysan. Laagtaasi marka dadyo fara badan ayaa asliyan deganaan jiray oo maanta qolobo ee jiha oo ay qabatay dhulkaasi. Marka booraanta, ereyga booraan af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa waa godod. Dhulka booraanta, booraan hadima ha qodin ku dhici doontaa mooyaane. Marka dhulka booraanta marna waa jamac, waa booraan waa mid qura waa god, marna waa booraamo, waa halka ay boorama ka timid oo kale. Kelmaddan boorama magaalada la yiraahdo halka ay ka timid waa booraamo, waxa weeye waa godod isbiirsaday ayaa meesha ku yaalla. Marka dadkaasi qaar waxay deganayaan dhulka hoose oo booraanta ah oo Lake Abaya koonfurta Itoobiyada maanta. Dadka booraanta degan waxaa loo baxshay meesha godadka ku nool, booran ayaa loo bixiyey, booran ayaa loo bixiyey. Maanta waxaa loo yaqaanaa booran. Kuwii usoo guuray ama soo aaday bariga buuraleyda Itoobiya oo dhul buuraleyda Itoobiya ama bariga waxay noqonaysaa dhulka innaga aan degannahay ee maanta bariga loo yaqaano dhulka Soomaaliya, Soomaali Galbeed ama Mogadishu, kuwa waxaa loo bixiyey Bari Tuma oo la micno yahay Bari Aare. Oromo marka labadaasi
firqo ayay u kala baxdaa guud ahaan, waa boran iyo brentu ama brentumo. iyaga marka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan oromada koonfurta soo xigta, deegaanada sida gujiga iyo gabraha iyo dhulka dhinaca soo xiga, yani xadka liban, yani gobolkan soo xiga masabit iyo dhulkaa soo xiga, waxaan ka wadaa gobolkan waqooyi bari kenya kuwa soo xiga, ama gabraha iyo gujida degan deegaanadaas wixii dila iyo ka hooseeya yaabilow iyo dhul deegaankaasi brentumo ayay yaqaanaan. Brentumo marka waa reerka ugu badan, waa firqada ugu badan ee lafaha ugu badan ee oromada maanta ay tahay. Marka la yiraahdo boran iyo brentumo, brentumo waxaa ku jiro 10 milyan oo soomaaliyeed oo afka oromada ku hadasha. Waxaa la yiraahdaa 10 milyan ee soomaaliyeed ee afka oromada ku hadasha. Brentumo waxaa kaloo ku jira, ama brent waxaa ku jira beelaha ugu badan ee soomaaliyeed ee degal rogmay ee bedelmay ka mid ah maanta qoomiyadda oromo. Beelahaasi qaybteena dambaan kaga hadli doonaa soomaalida dadka safka hore kaga jira ee oromoobay, waan qaybteena dambaynu kaga hadlaynaa. Marka waxaad ogaataa booranta dhulkeeda sida ay isugu fidisay marka laga yimaado dhulkaasi dhasheegyada hoose, waxay xooggeeda usoo guureen dhulkani maanta loo yaqaano bariga Kenya, halka ay dhacdo waa kuwan degan Siolo hoosteeda, waa kuwan degan qaar waxay degan yihiin meel loo yiraahdo Sololo oo mooyaale gabaldhac ka tirsan ka mar baan tegay. Waxa weeyaan marka aad qarqara iyo lokoloko kasoo baxdo ee aad Torbi timaado, Torbi ayaa ka bilowdaan meesha la yiraahdo Torbi. Torbi waxay u dhexaysaa banka loo yaqaano Ban Qiyaame, oo waxa weeyaan Bambas ayuu Ban Qiyaame kasoo bilowdaa, dad badan wuxuu ku dhamaadaa Torbi. Torbi baa marka booranta ka bilowdaan. Torbi markaad kasoo baxdo wadada mooya lagu soo socoto, Soloolo waxay kaa qabanaysaa qoraxsin ama gabaldhac oo kale kaa qabanaysaa, halkaa way degan yihiin. Siolo qayb baa degan. Dagaaladii boorantu waxay qayb ka qaadatay lagu soo qaaday dadka soomaaliyeed ee markii la imanayay gobollada gedo lagu soo fufayay ayaa qayb weyn ka qaadatay. Marka booran iyada lafaha ay usii kala baxdo iyo qaababkeedii iyadana dib baa u dhigan doonaa. Brentumo marka maadaama ay ugu badan yihiin dadka soo xiga annaga xaggeenama soo xiga ee dhulkan maanta loo bixiyay Harargee, Harar iyo Dir Dhabe iyo dhulkan xooggiisa iyo Qulubi iyo Dadar iyo maxalliya ilaa Waaska gaar ilaa iyo Waanigir ilaa iyo Wallo ayay gaareen. Waxaa jiro dad reer Wallo oo oromaa ilaa waxay noo dhaafeen xadka Canfar. Dadkaasoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed ee iyaga ka tirsan waanu ka hadli doonaa intaa. Marka haddii aan labadaasi arrimood Brentu iyo Boran intaa ku dhaafo, waxaynu isku dayaynaa marka inaan iyadana aynu isdul taagno sida dadka qaar ay doonayaan inay u marin habaabiyaan waxa ka dhexayn karaya labada qowmiyadood. Saan hore u sheegnay, Ethiopia marka laga hadlayo, dalka loo yaqaano Ethiopia, lahaanshaha haddii Ethiopia laga hadlayo dad iyo deegaan haddii laga hadlayo, lahaanshaha dhulkani waxaa mulkiyadiisa iska leh dadka kooshiyiinta ah, waa Canfar iyo Soomaali iyo Oromo. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca dadka saadada ahaa ee ku yimid dhulka xilliga jihaadka yimid, oo ay ka mid yihiin dadka Harariyiinta. Harariyiintu waxaa loo kala saafaa ama loo kala saaraa saddexda qaybood. Waxa weeyaan waa dad asliyan Carab iyo Carabtaasoo isugu jiro kuwa Abdulkhaliij ka yimid iyo kuwa Masar ka yimid iyo dad Turki ah ayay isugu jiraan qaarkood oo aada isugu milmay. Labada qole ee kale ee tiirka Harariyiintana waxa weeye tirada ugu badan waa Soomaali, tirada labaadna waa dadka ay ka mid yihiin oromadii islaamtay, dadka loo yaqaano orgabaha, dadka la yidhaahda Hawaashiyiinta qaar oo Damood iyo Gafaad dadka ka yimid, dadkii kasoo haray, dadkii kasoo dagaal tagay ama kasoo duulaan tagay xilligii Amiir Nuur iyo Amiir Maxamed iyo Imaam Axmed Gurey intii u dhexaysay ee loo yaqaano Gaaturiyiinta. Marka maanta laga hadlayo, dadka ugu badan ayay noqdeen tafiir ahaan marka laga hadlayo dadka Harariyiinta maanta. Gaaturiyiinta waxay deggan u ahaa
siidaamo iyo baal ay deegaan waha waxayna ahaayeen dad geesiyaal ah oo markii lasoo jabay dib ugu soo noqday dhinaca bariga oo halkaa degay dabadeedna uu isku milan ku dhacay dadkii jihaadoonka ahaa ee ka yimid saan sheegnay dhulka carabta ka yimid dadkii soomaaliyeed ee deegaanka degana ee lahaa dadkii marka dambe oromada ahaa ee muslimay dadkii qayb ka mid ah canfarta sida reerka loo yaqaano canfarta reer carab tukaanka oo kale reerka la yidhahdo canfarta ah iyo qaybo ka mid ah dadkii la orgabaha orgabaha nasiib darro dad badan oo soomaaliya orgaba ma garanayaan waxaan arkay ummad badan oo orgaba ah laakiin iyaga laftooda maanta dad soomaaliyeed ah laakiin aanan garanayn micnaha ereyga orgaba orgabuhuna waxay ka mid ahaayeen dadkii geesiyaashii qaybta ka ahaa jihaadkii dheeraa ee 700 oo sano socday ee uu hogaaminayay duulaan badanay imaam axmed gurey ilaahay ha ka raalli noqdo iyo raggii badnaa ee dogobyada sii saaray ee amiir nuur iyo amiir maxamed iyo amiir cali iyo raggaasi ay ka mid yihiin sheekh abaadir iyo ama maxamed muuse iyo maxamed daa'uud iyo raggii lahaa raggaasi ka mid ahaayeen marka intaa haddaan intaa kaga sii baxo qaybteenna ugu horreysa ee noogu talagalay barnaamijkeenna inaynu maanta aynu kaga hadalno waxaan kusii siqaynaa qaybtii dhexe haddaba waxaa naga xasuusinaa waxaa noogu talagalnay barnaamijka aynu soo diyaarinay waa barnaamij aada u badan inaynu marba in ka habno si aysan murtida nooga bashiishan hadalka hadduu bato murtidaa ka lunta marka si aynu murtida nooga bashiishan waxaa weeye waanu soo koobi doonaa qaybaha marka reerahani ku milmay oo qabaailo fara badan ah ayaanu saanu horey kugu sheegnay dadka safka hore kaga jira ayaana qayb hadda idiin soo bandhigaynaa qaybaha dambana qabiil waliba oo dadkan soomaaliyeed ee maanta dhulka leese degan oromada qayb ayaa ku jirta haddii marka borantii ay sidaa tahay brentuma ama brentuna ay caynkaa tahay oo dadkaasi oo dhan waayo waxaad ogaataa sistemka dadka oromada wuxuu ku salaysan yahay waa nidaam yacni wata agabkiisii beeraha dadka loo bacriminayo xoolaha loo fayo dhowrayo dowladnimo waa system wata halka systemka dadka soomaalida dhulka la gumaysta ama magaalada jigjiga xaruntoo ah systemka uu yahay system fadhiid ah oo hal magaalo fadhiya oo aanan meelna u kicin oo aan dadkiisa ogaanin oo aan bulshadiisa soo guran kan oromada wuu socdaa wuu fidayaa marka maxaa markaa u sabab ah dagaalada lagu abnaca ah ee oromada iyo soomaalida mar walba ka dhexeeya kuwaas oo soo noqnoqda kuwa habu dambeeyaana balbaleetu iyo hawadeed kuwii ka dhacay oo kale oo dad badan oo maxas ah oo rag iyo dumar iyo wax maxaa la yidhaahdaa ganacsato badan lagu dabxay dagaaladaas u dhan waa kuwo siyaasadeed marka qodobada horey marka hore aan ka hadlayay ayaanu kaga hadli doonaa qaabka laisugu dirayo labada qowmiyadood oo fahmi kari laa inay ka baaraan degaan lahaanshaha iyo mulkiyadda ethoobiyada maanta ethoobiyada maanta soomaalida iyo oromada cid ka xigi karta ama ka hor istaagi karaysa inay maamulkeeda iyo maaraynteeda qabtaan ma jirto ilaa siyaasiyiintooda inay ka maagaan oo la waayo siyaasi haq yacni hankaale in la waayo mooyaane cid ka hor istaagi karta ma jirto waa labada qowmiyadood ee ilaa iyo kenya xad wada leh oo ilaa halkaa isdhinac yaalla oo kenyana wax ka noqon kara ethoobiyana wax ka noqon kara dadka soomaaliyeed maxaa intaa usii dheer waxaa usii dheer baddaan aragnay oo khayraadkaa leh dad human resource aada u qiimo badan xoolo nool dhul saliid iyo khayraad wax walba dhex yaallaan marka qaybteenna hore maanta barnaamijkeenna aan ugu magac darnay guldarooyin taariikheed qaybtiisa saddexaad oo ayna kaga hadlaynay waayo oodanabe gebagabadii ayaanu ku jirnaa saan hore u sheegnay barnaamijka uu sii socon doonaa hadduu ilaa yiraahdo waxaan markaa halkan isdul taagi doonaa qaybo ka mid ah beelaha soomaaliyeed oo qayb ka mid ah iyo sida ay qoomiyaddan mataqaano oromo waxaa kalood ogaataan walaalayaal dad badan oo soomaaliyeed waxaa ka daahsoon waxyaabaha naga dhexeeya marka laga yimaado colaadaha iyo siyaasadaha iyo dalka kala riixashadiisa iyo biyaha iyo baadka la isku dilaya marka laga yimaado waxyaabo badan ayaa qoomiyadda ay naga dhexeeya oromada waxyaabaha naga dhexeeya waa ka mid ah dad badan oo soomaaliyeed oo waxaa jira ay dhaleen oo abtuu yihiin dad badan oo soomaaliyeed saan sheegay oo 10 million oo maanta iyaga ka tirsan baa jira intaas marka intaan ugu gelin bal wax yar haddana aan bal in yar aan dibida kugu celiyo
gabadha la yidhaahdo khadiijo xaaji oo in yar ka jagacsiinaysa iyaduna arrintan. intaa kadib walaalayaal, waxa weeyaan saan horey u sheegay, bulshadan Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uu ku manad yeelay ama Ilaahay ku galad yeelay dad qiimo badan iyo degal aad u fiican oo wax soo saar beereed iyo mid xoolo dhaqato iyo maxaliyada macdan iyo saliid iyo kalluun intaba isku qoonfalan yihiin. Laakiin waxa weeyaan waxaa in badan aanu fahmi laanahay qaabkii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan ula noolaan lahayn dadyooga inagu xeeran. Marka qoomiyaddan Oromo dad badan oo Soomaaliyeed waxaa loo geliya colaad, colaaddaasina waxa weeya waa mid siyaasadaysan. Waxay ku salaysan tahay annagu dagaalka annaga iyo Oromo inaga dhexeeyo sida la ogyahay waxaa ugu horreeyey Oromo dad Soomaaliyeed soo weerarto fidkii koowaad oo ay duulaan badan ku soo qaadeen Soomaalidii markaa ku nooleed dagaalka loo yaqaano maanta Hadama iyo Hawaas iyo Addis Ababa oo markaa loona jiray walaalaha. Dadkaasi Oromada waxay kaga duwanaayeen Abisiiniyiintu marka iyadaa maysan ahayn dad diin haysto, ideolojiyadoodana waxay ku qotantay biyaha iyo baadka inay ka riixdaan dadyoogii markaa dhulkaa deganaa. Oromo waxay dhibaato badan u geysatay wax xilliga iyada intaynan muslimiin. Dadkii Soomaaliyeed oo mahigaan ka badnaa ayay si aad ah arxandarra u laysay, laakiin waxaasna waxa uu sabab ahaa aqoon darro markaasi iyo qaabka markaasi noloshu ay u agaasinayd. Kadib dadka Oromada waxay garowsadeen mar dambe oo islaameen inay dadka Soomaalida yihiin dadka dad isugu xigaan. Waxaa markaa Oromoobay oo ay la liqay dadyoogii markaa innaga iyo marka hore deegaanka nala yaalay oo nagu xeernaa ee nala jaadkahana way liqeen. Maanta ilaa maalinka maanta dagaalada marka la lalabayo waxaa qayb ka ah waa siyaasadda laga soo hago Abasiini laga soo hago, siyaasaddaasoo ku salaysan kooshiyiinta inay noqdaan dad la rarto. Waayo nimankan sheegto dirkii waxay sheegtaan iyagu King Nabi Suleyman calayhi salaam iyo Queen of Sheba ama Bilqiisa inay ka soo jeedaan ayay sheegtaan. Nimankaasi markaa waa nimanka isku sheegay inay yihiin dad la xafiday oo la kor yeelay oo iyagu ay yihiin sayidka geeska Afrika, inta kalena ay yihiin dadka iyagu khidmeynayay. Marka siyaasadda marka Soomaalida iyo Oromadu waa inay madaxanta sare u qaadaan, ay fahmaan xasuuqan ba'an ee dhexdooda ka socda iyo beelahan la isku laynayo iyo barakicintani inay fahmaan. Waxaa jira dad badan oo arrimahani u dhuun daloolo, laakiin darka siyaasadda ama meelaha ay ka tabin lahaayeen ama meelaha bulshada wax u sheegi lahaayeen aanan helin ama aanan jaanis u helin. Laakiin ifafaalaha iminka maanta socda ama isbedelada muuqda ee heegada gaaray wuxuu gordhow keeni doonaa in la arko inagoo qoobka qumbo la galnay farahana suba ku dhuuqayno qoomiyadahaasi kushaytiga ee la ciilay qarniyo iyo qarniyo. Oromada marka sidaa aan leeyahay waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed oo Oromada ay dhaleen ayaa jira, saa hore u sheegay oo abti u yihiin. Waxaa jira Giyaan ayaanu nahay, dadku marka aad ood wadaag tihiin oo dhaqan ahaan lasuu kiin diirsoocay oo af ahaan lasugu dhowdihiin waa qasab inuu Giyaan ina dhex marayo.
marka geyaan badan oo inaga dhexeeya jira. Dadka marka maanta naloo sheegay la leeyahay waa oromo oo geyaanku inaga dhexeeyana waa brentu, waa brentumu. Brentumuna waxaa ka tirsan 10 milyan oo soomaaliyeed. Marka dadkan geyaan wadaaga aynu nahay ama is dhalayno waa qof soomaaliya oo afkii oromada ku hadlaya. Ninkii deganaa adama ama meesha maanta nasreed loo bixiyey ama awaas deganaa ama herna meesha loo yahay herimaad meesha hadda la oran jiray herna loo bixiyey ama meesha loo bixiyey khulubi la yidhaahdo maanta ama asaba tafare ama mee aysan degan ama dusha saraba webiga halkuu awaas ku fafo deganaa markii oromo weyn dee dadkaasi ma oran karnay waa oromo waa dad shishe waa dadkeenni waa isla dadkeenni uu dadkaasi nalo leeyahay waa dad shishe marka waa inaynu fahanno mar walba dadkaasi waxay naga dhexeyn karaan colaadda waynu soo aragnay colaadi waynu soo aragnay dhibaatada ay leedahay colaaddu waa tan sababtay in ilmo soomaale ee iyaga warmaha lasugu dhiibo laakiin qofka markuu aragtidiisa iyo maskaxdiisa marka uu furo oo uu hareeriisa waxa ka socda arko wuu ilaabayaa waxa asaga iyo walaalkii ka dhexeeyo murtidii muxuu yidhi ninka odayga ahaa maax maax ha ii joogu yidhi odaygii adeerkay ahaa waxaa weeyaan marka qofka soomaaligow ha ii joogaan leedahay waa inaad marka fahanto inaad soomaali tahay oo sayid aad ka tahay geeska afrika ood qoomiyadaha geeska afrika la mid tahay oo aad wax weliba wax dheer tahay oo aad wax dheer tahay weliba ood intaa baar dheer tahay waa inaan fahmi karno laqdabada iyo hagardaamada ay kuukuuyada maleegayso hagardaamada axmaarada ee tigreygu maleegaya waa inaan fahmi karno marka haddii innagii markaa marna soomaali lasoo kaayo diro marna kooshiyiin lasoo kaayo diro waxa weeyaan nolosheennu waxay noqonaysaa un nolol isku qoofalan oo aana meelna u soconin marka waxaa loo baahan yahay dadka noocaas ah inaynu walaalaysanno inaynu raadinno dadka yay yihiin bal intaa halkan waxaan iyo tusayaa wax yar oo aan ugu talagalay inaan mataqaanaa idinla wadaago halkan waxaan ku hayaa diiwaan dhan reeraha soomaaliyeed ee maanta qoomiyadda oromada ka tirsan oo nabad iyo nolol kula nool oo beero ku leh oo wax soo saarka leh oo dhulka bunka kasoo go'a iyo jaadka kasoo go'a iska leh oo halkaan degan oo meelnaan u socon oo ilaahay halkuu ku beeray ay tahay sistamka ku yimid ayaa aroomeeyey laakiin waa dad soomaaliyeed marka waa inaynu mar walba markaa ka shaqayno dadkaasi meeshaa jooga walaalnimadooda iyo siday usii noolaan lahaayeen innaga markaynu qaranka ahayn markaynu qaranka ahayn waa nala soo hiigsan jiray dad yoogaa ku nool agow la noolaa ee axmaara gunteeda ku noolaayo soomaalida haya axmaarooway sida la ii sheegay taariikhiyan magaalada muqdisho iman jireen dad axmaara oo soomaali ah dad tigrey ah iman jireen dad ka yimid damud dad ka yimid dhulka loo yaqaana gafaad oo maanta gaamagoofo iyo dhulka hoose ee omo rifa meeshu maro iyo baro rifa meesha maraan ee koonfurta dad ka iman jiray arsi iyo dhul ka iman jiray ayaa qaranka soomaaliya soo hiigsan jiray oo lagu soo dhoweyn jiray marka qarannimadeenni haddii marka tii aanu gabnay shacab baynu nahay shacabkeenna iyo waxgaradka iyo indhaargaradkeenna ayaa dadkaasi yacni u gacan haadin kara dadkaasi soo dhoweyn kara dadkaasi waa dadkeenni weeyaan marka aragtida ah qofkii af oromo ku hadlaya waa cadow waa aragti uu cadowga keenay weeyaan qofkii af oromo ku hadla qof kasta oo af oromo ku hadlayo dad baa laga dhaadhiciyanaya in dad cadow ah waxa weeyaan waa abasiiniyiinta ayaa ujeedadaasi nagu soo dhex tuuray ninka soomaalida af oromo ku hadlaya siduu cadow u yahay ma noqon karayo waayo markaa qabayladan bal aan eegno maanta ka tirsan halkaasi ko boronta dadka ku jira iyaga ayaan intaan qayb ka mid ah soo qaadanayaa qaybta kalena insha allah barnaamijkaasaan usoo gunaarado waxaa jiro niman liyaa saddexda jiido jiido waynu garanaynaa jiido cali nimankan shabeellooyinka camira ee soomaaliyeed ee hore taariikhdooda oga sheekeynay ee haliyeyada ee ka tirsan bahweynta digil garanaysaan saddexda jiido ayaa halkaana ku jira oo waxay u yaqaanaa saddex jiide ayaa iyagu yaqaanaa kow waxaa kaloo halkaa ku jira iyagana nimanka la yidhaahdo noole waad garanaysaan waa nimankan camira diridhaba wixii kasoo hooseeya ilaa iyo orgabah oo kuwa ood wadaag la leh waa nimo soomaaliyeed oo la garanayo oo is asarkooga la garanayo laakiin maanta dee qoomiyaddaasi qaar ka mid ah ay dee sidaa hore u sheegay ay jaal wadaag iyo ood wadaag iyo deegaan wadaagba leeyihiin
nooli ayaa iyagu yaqaana, laakiin innagu waxaan ñahay reer noole oo waynu naqaanaa de noolaho de anigu waan garanaya dad badan noolaha. Reer hambana hambana reer hambana iyagana de waa de dadka kale soo de dagaaladii iyo qaabkii ay mataqaanaa dagaalkii ka dhacay Harar, dagaaladii Harar ka dhacay 1700 dhammaadkeedii, dagaaladii markii Harar yani oromada ay fidkeeda ay ka timid yani gunta Ethiopia dadkii ka hortaga ayaa ka tirsanaayeen iyagu markaa hambana ayay yaqaanaan reer hambana. Waxaa jira oo kale reerka loo yaqaano Bah Arbore. Bah Arbore oo garanaysaan dee oo ah dee reer dhan oo reerka abtiga u ah iyagu waxay yaqaanaan Arbore, laakiin Bah Arbore ayaa liyadaa. Bah Arbore iyo Bah Giray waa labada baxo ugu ballaaran ee qoomi reeraha dhan ee hawiya reeraha dhalay weeyaan. Bah Arbore iyo Bah Giray iyo Bah Juraa jirta. Waxaa jirta Maryan Hoode oo yaa iyadana jirto oo iyadana qaybta dambe ka hadli doonaa noolaha. Iyo markaa iminka labada reeraha ka hadlaya Habanaha iyo noolahani intaba waa niman dira. Arbore, Arbore iyo Bah Giraena waa labada bahood ee dhalay dee beelaha hawiyan u ka degan. Reerka loo yaqaano Karanle ee aada maqasheen ee Mahigaanka ah ee laga soo bilaabo wabiga Awaas ilaa iyo Shakisa ilaa iyo Ceelbuur nimanka taas u yaalla, iyagana qaybo dhan baa halkaa ka tirsan. Reerka iyaga Kaariyuga u yaqaana, laakiin dee waa la yaqaanaa reerkan iyagu laftood cidday yihiin. Reerka liyada Camar waad garanaysaan oo iyagana maanta halkaa qaybtaas ka tirsan. Reero dhan oo waxaa jira sidaa isugu qoofalan oo reerka Gugundhabah la yidhaahdo qaybo dhan oo ka tirsan. Haddaa markaa sii wado Gurgure in dhan oo Gurgure ah, Akishaha, Gedo Buursiga, Ciisaha, reerka la yidhaahdana Absamaha, especially reerka la yidhaahdo reerka la yidhaahdo Galmeyska oo afarta Absama adeerkood ah, Galmeys Badhkii wuxuu jiraa dhinacaasuu jiraa. Reerka la yidhaahdo Baalcad Absame, Baalcad Absame oo garanaysaan raggii dagaalyahaniinta ahay xilligii de jihaadiyiinta lagu jiray xilligii Axmed Gurey, qaybo dhan baa halkaa ku maqan. Tanade reerka la yidhaahdo Leelkase, reerka la yidhaahdo Leelkase aad maqasheen ee tanade ee dee ilaa iyo Goldoobi lukaa iyagana caamilaa, qaybo dhan baa halkaa jooga. Aan usoo noqdo qolyaha kale ee iyagana dushaa sare jira, reerka loo yaqaano Sheekaasha qaybo dhan oo ka mid ah iyaguna halkaasay jiraan, oo reerka loo yaqaano Qaaluuga imika ee Baabuli iyo Lukaa markaa tagto dadka jira oo ilaa iyo gunta hoose ku jira ayay ku jiraan. Yaa kale oo markaa xagga haddana sii jira, dadku way badan yihiin. Markaa mid waliba insha allah deegaankiisana waan soo sheegi doonaa. Hadda waxa iga taagan ifin iyo inaan dadka tuso dadkaasi warmahana loogu dhiibo waa dadkeenni, waa dadkeenni Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ee Minilik markuu dhulka qabsaday, la baahdilay ee la mooro duugay, Xayla Salaase uu ku yimid, Mingista Xayla Maryan uu ku yimid, ninkii loo jiray Mala Salaawi, iyo ilaa maalinka maanta ah. Dadka marka waa dad sidaa loo raaray, loo bedelay, waa dadkeenni Soomaaliyeed weeyaan. Harla deegaankeedii ayaa la sheeganayo, waad arkayseen abasiiniyiinta BBC-da ay ka faalloonaysay dadkeenni Harla ee qiimaha lahaa ee Gasar, nimankii lahaa iyo dagaalyaniinta lee cajaa'ibka ahaa ayaa waxaa la leeyahay Harla waa qowmiyad hore iyo Soomaali lagala cararayo ayaa la doonay dad kale laga dhigo. Barsare reerka liyaado Barsare iyo Gasar oo bahwadaag la ahaa Harla oo taariikhda ku xusan, adduunyada ku xusan taariikhaha Soomaalida ee aan duugoobin ayaa la doonayay in meesha laga saaro, laakiin badan naga mid waxa waro ma hayaan. Marka haddii aan markaa usoo noqdo dhulka la leeyahay Ethiopiada maanta aad maqlaysaan ama loo yaqaan Ethiopia, $3.2 waa dhul Soomaaliyeed. Marka waa inaanu fahanno dhulka iyo dadka naga maqan iyo halka ay ku maqan yihiin. Marka qoomiyaddii Oromo inta ugu badan 10 million, mar haddii maanta Oromo 40 million tahay, 10 million oo Soomaali oho cad oo la garanayo, reer hebel, reer hebel loo garanayo, haddii halkaa ku jiraan 10 million oo kale oo hore u dagal rogantayna way ku jiraan. Marka dadkan dhulkan degan oo dhan arkaysa waa dad Soomaaliyeed. Barkaatina waxaa ninka dhulkaa tagay oo soo maray oo dadkaasi u hoyday oo ay sooriyeeyeen oo ay la noolaayeen, ninkaasaa garan kara. Laakiin ninkan dhulkaa weligii tegin, waxaa kaloon doonin inaan sheego
soomaalidu waxay tiraahdaa nimaan dhul arag dhaayada ethoobiya dammaanta ninka aan tegin wax badan ayaa seegan xaqiiqda ethoobiyada maanta la sheego ee dhulkaasi canfar iyo soomaali iyo ilaa wallo kasoo bilow ilaa dhulka dhisheegyada ee dirir degeenka iyo haweey degeenka ilaa iyo koonfur arsi markaad tagto arsi waayo arsi waa dad soomaaliyeed iyagoo arsanyaabu yaqaan laakiin arsi maanta waa qayb oromada ka mid a gobol dhan bay haystaan arsi la yidhahdo laakiin waa dad soomaaliyeed oo la garanayo arsi kafa meeshii uu amiir nuur uu dagaalka ku joojiyey dadka degan ee gaamagoofe dhulkaasi kafa la yidhahdo dadkaasoo dhan waa dad soomaaliyeed anaa indhahay ku soo arkay arsi dad soomaaliyeed oo dhala rogmay shashabane iyo awaashii markaad joogto haddaad gudaha u gasho wando iyo haddaad dhulka aado dhulka uu bunka iyo jaadka kasoo go-o waa dhulkaasoo dhan waxa degan waa dad soomaaliyeed weeyaan laakiin inagu ma ogin wax badan baa inaga dhiman haddaynuun fahamsanayn waxa ethoobiya ay naga liqday ama nagala maqan tahay ma haddaynuun fahamsanayn wax badan baa inaga maqan soomaaliya xooggeeda halkaasay ku maqan tahay gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa hadduu ilaah yidhaahdo aanu ugu talagalnay inaynu maanta qaybta ugu horreysa ee barnaamijkeena aynu ku daafuraynay guldurooyinka taariikhda qaybta saddexaad aynu kaga hadlaynay reerka loo yaqaano ooda nabe gaalo oromo insha allah waxaan qaybta dambe aynu ka xasiiqaanbaqaadi doonaa guurka qaabka uu nagaga dhexeeyoy iyo qaabka mataqaanaa ugaasiyada soomaaliyeed qaybo ka mid a ay dhaleen waxaynu ka hadli doonaa qaabka loo walaalayn karaya dadkaasi waxaynu ka hadli doonaa fidkii koowaad ee qoomiyadda oromo wuxuu ku salaysnaa iyo fidkii labaad waxaynu ka hadli doonaa hadduu alla yidhaahdo reerahaasi aanu sheegayno iyo qaababkii keliyino halkaan aynu ku hayno intaa ayaa markaa qaybteyda koowaad maanta kusoo afmeeri doonaa waxaan idinkaga tegayaa inaynu mar walba fahanno ujeedooyinka la haloosayo ee la doonayo in dadka laga marin habaabiyo waxa aad adigu gacantaada ku haysato ama waxa adiga aad leedahay go-aankeeda nin kale ha ka sugin go-aankeeda nin kale ha ka sugin haddii markaa aynu ku meehanowno arrimaha yar ee inaga dhexeeya ee dirka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed arrimaha yaryar ee ka dhexeeyo haddii aynu ku meehanowno oonu ku muusanowno oon intaa ku warwareegno waxaynu luminaynaa mas-uuliyaddiina saarnayd ee geeska afrika inaga saarnayd mas-uuliyaddii inaga saarnayd dadkan kooshiyiinta ah oo annaga aan saldaankooda nahay oo innaga inta badan naga soo farcmeen dadka maanta loo yaqaanaa beja ee eritreya degan wax ka hadlaya iyo wax noloshooda iyo adduunyadooda ka sheekeynaya ma jiro dadka loo yaqaano agow ee la baabiiyey ee maanta orom ahmaarada noqday dhulkaa degan wax ka hadlaya ma jiro waxaasoo dhan dadka soomaaliyeed baa u hadli jiray oo u dagaalami jiray oo haddii markay qaranka ahayna qarankoogu ku hoos noolaayeen dhinacaa haddaan u kacno kenya waxaa jira dad soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinka ama dhulka gobolka loo yaqaano central kenya ee inyeri ay caasimadda u tahay karatina iyo muranga dhulkaasi dad soomaaliyeed baa ku nool oo kookooyada maanta la jaala oo kookooyada ka tirsan muranga iyo karatina haddaad tagto dad badan oo soomaaliyeed oo kookooyada ku milmada arkaysaa haddaad rifti valley aado gobolkan rifti valley haddaad aado nakuru iyo neifasha iyo dhulka haddaad aado qoomiyada dhan oo soomaaliyeed oo dhulkaa degan oo kookooyo noqday oo qaar dadkaasi ku dhex milmeen baad arkaysaa ladwa haddaad aado iyo loktokia meesha dhulka turkaanada meesha ay kukuma ku taalo oy soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ladwa iyo loktokia dhulka haddaad aado turkaanada dad badan oo soomaaliyeed ayaa turkaanada ka guursaday oo ay gacal noqdeen iyo xigaalo hoos haddaad aado iyo kor xadka tanzania kajiyaadha haddaad aado dhulka masayga daafeeta iyo magori dhulka haddaad tagto yaa camira reerka la yaado magaadlaha asoo soomaaliyeed ayaa dhulkaa camira laak magaadha meesha la yidhaahdo dadka magaadlaha degan dad badan oo dadkaas oo waxaa jiro masayda ay isguursadeen dadkeenna way maqan yihiin sagajo dhimankii la odhan jiray ee kasoo baxay xeebaha kismaayo iyo jubbooyinka ee maanta ka tirsan gudaha tanzania degan giiryaamada 12 beelood ee giiryaamada laysku yidhahdo laysku yidhahdo majakendaha oo giiryaamada iyo taytaha iyo ay ka tirsan yihiin ummado dhan oo soomaaliya halkaa ku jira dadkaasi oo dhan waa inaan raadsanno dadkaasi
himiladooda iyo raadintooda markaanu u biyaysanno waxaanu ilaawaynaa waxyaabaha yaryar ee hoosta yara jira. Marka hadda mas-uuliyad baa inaga saaran geeska afrika, mas-uuliyad baa inaga saaran saldanadnimadeen inaan la soo noqono, mas-uuliyad baa inaga saaran cadaawaddan faraha badan ee dadka dariskeennaa naloo geliyey. Waa inaan ka weynaanno, waa inaan madaxa sare u qaadno, waa inaan la soo noqonno sayidnimadii aynu dhulkan ku lahayn. Dabadeedna waxaa iman karaysa wada xaajood baa imanaya. Dadkii kasoo saadada ahaa ee ka yimid cumaan iyo khaliijka iyo masar iyo tarki ka yimid ee dhulkaad maanta la qabsaday ama la haysta ku nool, hiil iyo hoo anaga nooga baahan yihiin. Barnaamijkeenna markaa qaybtiisa koowaad inta ayaa kusoo afmeeraya. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad nin layaado Khadar Martu oo nin cajaayib oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn oo oromada oo laftiisa nin Soomaaliya, Khadiija waa gabar Soomaali, Khadar Martu waa nin Soomaaliya. Ragga Khamar, nin kale waxaa jira Khamar Cali layaado oo nin Soomaaliya. Rag badan oo noocaas jira waaweyn oo caan oo la yaqaano, laakiin maanta dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan maanta dee reerka ka midsan Khadar Martu. Markaa nasna ku yar nasano barnaamijkeygana waan soo gunaanadayaa. Intaa kadib gabagabadii barnaamijkeena haduu ilaah iraado waxay naga xasuusinaa qaybtan dambe saan hore u ballanqaadnay arrimaha markaynu dhammayno waxaynu soo wadnaa barnaamij mug weyn oo isaguna taxano noqon doona. Barnaamijkaasina waxaynu ku ifin doonaa si aynu u fahanno haydaarooyinka gumaystaha, xiriirkii qotada lahaa, waayo mar walba waxaa nalagu habaa ama naloo soo bandhigaa arrimaha togan, yacni kuwa toban baa ka wadaa ee negatifka ah, laakiin kuwa positifka ee toban marna maarin. Marka waxaynu ka hadli doonaa waxyaabaha wanaagga ah ee dadka ay naga dhexeeya oromada, waxaynu ka hadli doonaa guurkii naga dhex maray, waxaan ka hadli doonaa boqoradii oromo dadkii Soomaaliyeed ay ka guursadeen, waxaanu ka hadli doonaa ugaasyada Soomaaliyeed ee ay qoomiyadda oromada dhaleen. Dadkaasaynu ka hadli doonaa si colaadahan meesha uga baxaan oo isbeddelka maanta curtay geeska Afrika aynu hayaankaasi qayb oga mid noqonno, sababtoo ah Itoobiya maanta isbeddel baa la filayaa inuu ka dhaco. Isbeddelkaasi waxa uu suurtagal noqon karaa haddii la helo han Soomaaliyeed, haddii dadka Soomaaliyeed ay hankooga sare u qaadaan oo ay noqdaan dad darka siyaasadda iyo hoggaanka geeska Afrika ku soo noqdaan noqdaan, isbeddelka Itoobiya wuu miro dhalayaa. Laakiin haddii Soomaali laga waayo meeshaasi, waxaan ogahay oo sooyaalka uu ina barayaa in sidii horey ay arrintu noqon doonto, sababtoo ah xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka tuuraa baa layidhi. Soomaaliga meeshaa ka maqan, haddii Soomaaliga uu ka maqan yahay meesha wax lagu agaasimayo, arrintu waxay mari qaabkii hore ee gumaystaha ee ahayd istaraatiijiyadii ahayd Soomaaliga iyo dadka kushiyiinta ah dhulkan ha laga eriyado, dhulkoogana ha la qaato, tiin bay noqon. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu han yeelanno, waxaa loo baahan yahay ninka jigjigo iyo dira dhabe iyo xarar ku nool ee Soomaaliyeed ama ku nool gobolka City ilaa iyo Mooyaale ee gobolka Liibaan ilaa iyo Doolo iyo Afdheer iyo dhulka loo yaqaano dhagax buur maxalliyaada, dhulka hadda loo bixiyey Jaraar iyo dhulkaas oo dadka degan ee Soomaaliyeed ilaa iyo degan maxalliyaada xadkaasi, waxaa loo baahan yahay inuu u istaago inuu noqdo inuu Itoobiyada maanta isbeddelka ka socdo uu wax ka noqdo oo madaxweyne noqdo ayaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliyeed qabkaa laga dilay, war dhulkaadii iskale qabkaa laga dilay, Soomaalida mataa haray iyo Adaama ama Hawaas iyo Xaasha Shabana ku nool ee dhulka degane iskale, waa inay ka mid noqdaan kabinetka, waa inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Dhulka adiga iskale ma aha inuu nin 4 million oo qorfo dhul qorfo a degan oo 3,000 oo kilomitir kuu jira inuu adigu ku maamulo maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka kacno meesha oo aynu warmahayno aafaysanno oo aynu dadkaasi, waayo
qofka deegaankiisa wax ka noqda ayaa dadka kalena wax u tari kara. ninka diri dhaba jooga ee diri dhaba ku gabay wax gabay oo diri dhaba wax ka qaban la oo diri dhaba dadkiisa wax u tari la, ninka muqdisho iyo hargeysa iyo boorama iyo garbaare jooga waxba uma tari karo. marka waxaa loo baahan yahay qofka halka uu joogo oo uu ku dhashay isagoo soomaali ah oo lugiisa iyo baladiisa joogo inuu u istaago xaqa iyo xuquuqdiisa oo uu ka mid noqdo baarlamaanka oo uu hor dhigo gabootfalka lagu sameeyey dadka soomaaliyeed 300 sano lasoo dhaafay ee la gumaadayay. waa inuu hor dhigo baaxadaga siyaasadeed ee dadka soomaaliyeed haysta, abaaraha lagu wado, colaadaha lagu samaynayo, dhulkoogana la qaadanayo. waa inuu qofka soomaaliyeed u istaago oo yidhaahdo isagoo af oromo ku hadlaya, af axmaar ku hadlaya, af tigree ku hadlaya, soomaali ku hadlayo, luqada doonto ku hadlo, waa inaad hor dhigto ood oran karto anigu qofkaasaan aruu kalena askale, dadkaasina aada la xisaabtanto, la joojiyo. hal qof oo ummaddan oo 12 milyan la leeyahay, hal qof baa hor jooga oo magaalada jigjiga jooga. hal qof oo magaalada jigjiga jooga ayaa ummadda 12 milyan daba taagan tahay. arrintaa waa in laga koro, waa in xisbiya la furo, waa inuu loolan yimaado, waa in la loolamo Cabdi Maxamed Cumar, waa in lala loolamo oo tartan meesha u yimaado oo la aado halkuu baashu taallo lasoo dooxo weeyaan, oo dadku ay fahmaan waxa ay leeyihiin. intaasaa markaa barnaamijkayga insha allah aan ku soo ambeeri doonaa hadduu ilaah yiraahdo. gabadhaan aan idinkaga tegayaa intaa kadib waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. gabadha waayo, gabadha waa gabar waqan baasho oo reer xasan oo naagma reexaan oo landheeraa weeyaan sidaa ula soco. intaa ayaan markaa barnaamijkeenni ku soo gunaanadaynaa hadduu ilaah yiraahdo. dadkeenni iyo dadkeenna waxaa inaga ballanaa inaynu madaxa sare u qaadno oo aynu hoosu foorarka iyo hoos dhugashada aynu ka baxno, aynu raadinno waxaa inagaga maqan hulaha iyo kaynta waxay nagaga maqan waa inaan raadinno si aynu u ilaashanno agabka ama buddiga waxay ino dhexdaa u ilaashanno. barnaamijkeenni intaas ayaa kusoo afmeeraynaa. waa anigoo idin leh Airo TV waxay mar walba diyaar u tahay inay idinka haqabtirto waxyaabo badan ood u jeel qabtaan ogaanshaheeda. wixii tala iyo tusaale ah ama aad isleedihiin waa barnaamij ku habboon in bulshada loo soo bandhigo. waxaad noogu soo hagaajisaan
emailka ah irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com. intaa ayaanu ku kala tegaynaa. waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.